ajandihiisa iyo ujeedkiisa uu yahay ee sharciga aan gacanta ku haynay ee arrimaha shidaalka ee ama hindi sharciyeedkii shidaalka oo golaha shacabka ay soo gudbiyeen dhowr bilood ka hor oo ayaantaanba aqalka sare gacanta ku hayay maalmihii lasoo dhaafayna guddiga khayraadka aqalka sare ay shaqo fara badan runtii ay ka hayeen dowrkii maamul goboleedyada maadaama aqalka sare uu masalo maamul goboleedyada sida caadada ah aad la socotaan sharci kasta oo la keena aqalka waxau maraa la tashi dhinaca maamul goboleedyada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan annagoo gudanayna marka waajibaadka dastuuriga ah ee muxuu ahaa inoo yaala iyo xeerarka ama xeerosaadka aqalka sareba waxaa laga maarmaan noqotay in aan la tashi isugu yeerno maamul goboleedyada waa idinkaga mahad celinaynaa soo ajiibitaankiina aad soo ajiibteen inaad muxuu ahaa aan iska xog wareysano taladiinana aan dhegaysano ee ku saabsan sharciga shidaalka saa ogtihiin sharciga shidaalka dalkan wuxuu u yahay muhiim qarniyada soo socda jiilalka soo socda marka lagama maarmaan waaye inaan annagoo ka eegayna danta qaranka iyo danta jiilalka soomaaliyeed ee soo socdaba inaan aragti wadaniyeed aan ka yeelano oo aan iskaga xog wareysano arintaas marka dabcan waa flowrku waa inoo furi doonaa waa saad ogtihiin waxaan idin soo dirnay ama aqalku idin soo diray sharcigii golaha shacabku uu soo gudbiyey wax ka bedeladii la sameeyey maaragtay oo shacab golaha shacabku ay ku sameeyeen kadib wasaaradda markay soo gudbisay annagana waxaan maaragtay rabnaa haddii aad soo akhriseen aan rajaynayno inaad soo akhriseen inaad aragtidiinii iyo meelaha aad isleedihiin muxuu ahaa waa saxan tahay ama in wax lagu daro ama in wax laga bedelo waay inaan nala wadaagtaan si aan wax ugu dhisno akhrintii labaad oo aan rabno mar dhow inaan aqalka horgeyno marka waa maasa.